ورحمة الله وبركاته خيارتها وذا نقدها ونيساي كسر وذا وريسي كارة وعن ليا لنتون وقدوميها والكهيل نافو أحمد محمد علمي أحمد وحا وكسر كعيتي من مقالة أوس إودن كابجان مالك هذا وحا وكسر إياه مقالة هالبيسان وريسي كوليا لنتون وعنقو محمد موسى شامع محمد الدور كسر دو أحمد برنامجك وما حسنت يا محمد مقالة هالبيسان سيدا كسر دو أبا وما حسنت يا محمد وغورين أديان كويدي وأكون أحمد محمد علمي بسم الله الرحمن الرحيم أد ما ضمها سنتهاي محمد موسى شامع هالدور مركو الرئيسي سلام يا فرحت بقيتها هنا أديق إيو المشهد اللي كنت هاي إيو تيم كان مارك تي ريها رجيسة اللي نيرضا أنا لك كل ما وأنا كم هاد علني هسيد إيسو دويل وأنا كفر حسن إنها رجيسة ما ضو وولي جاي إيمانين ومركي يقول الرئيسي لكن إيه بضم بتش نيتك تشعل عينا نبعضه أحمد محمد علمي وأكون هاد دان كتشوابه أحمد حامد مرتبة نكاس أضيق على كرسي وخفرية مدة صدّن سنة كله بان نافاهي ونقول شركة كفرية وحن كده شيء أنا أقول إيري هذا دول كل يده هذا وعمه إن المغ شيء كل موجين كسمه إيري هذا أنا كده شيء كسوة برباري وحكو برتك سكر أنت هذا بدن الحمد لله دي الله بدن الله رضى وحن كسوة مري وحن كجرنا يا مرك ظروفها نافن بدنا وحي يبو مارتي كدن بيسينا نقضوا قف أول ولا يعرفها دت كنافلة أو يكو كتها نفط هيدو مركو الرئيسة إن أول ولا حاس كلا وحي يبو بلادي أنا نفط هيدو إنه أول ولا يمركو هرب الرئيسة كدي من عند وسيب كده وحي كلا يعني قبلك راه وأنا قلت هاي سؤال شكتن كويديني يا وحوي وحد قدومي كتها يقول كهيل نافو ويسو تاغي وحترك ايو تاكولين تطدك نافضا يا سوماليا ميلك استيو تشوغان اساس كيولك حتى دي يدن نوغش اهد بادم حسنت محمد هادان سو كوبو اساس كيولك هرتا عنو مركي كوني ساقال بقول ايو سيديتن ايو سيديدي لحي لواتان كي ديسمبر مالين شمعاء محايا هيد بانو من عيدي كريسمس كا حلقا عنو حنو شغين جري ايو انتا عنو فسح عبان waxaan ka tagay magaalada Baradweyne gobolka Hiiraan waxaan tagay dhusamareeb baan u aaday fasax laba maalmood oo marka ciidda masiixigu waa maalinka 25 iyo 26 ka shaqooyinka laga nastaa aniga marka aan u tagay dhusamareeb fasaxas labada maalmood ee nasashada markaas soo noqonayay ayuu ila gudbay baabuurku baabuuran anigu waday oo United Nations kulahay baa ila gudbay marka ka bacdi muddo dheer oo adigu ilaa 13 bilood aan dhaqtar ku jiray rajo fara badan iyo tacaal fara badan iyo familka iyagoo igu dee marka hay'adaan u shaqeynayay xitaa leey waa laga ruqsiyay anoo dhaqtar ku jira isbitaal madina anoo ku jira leey ruqsiyay shaqadii leegay oo naaf adoo naaf aan dee dhaqtar baan ku jiray inaan naaf noqon doono cudurka marka ma ogeyn laakiin deenin la tacaalay baraha marka wixii marka ka bilowday sanad ka bacdi waxaan aqbalay inaan naaf noqonayo من دكتور محمد شامع على دي شيء أو دخاتير تا عذر حنو يعني شيل كم مركز سباينال كورد بالله ده في إنجليز كا يعني بارلايس بالله وده اللي كنا قضي مركز نيك هسا وحي إيش يا جاي إن إنترنال شيء ده كده منافع عن دونه إن هندية أو سوشيال سيرفيس كريبت يو إن سيارك شقين شرتي أو أنلاش شقين شري يو حي كين شرتي وحي يو كين شرتي سبتالك بوجاك تدك نافع كحلي يا dadan yar oo naafo oo qayo shaqeysta qaar naafobay kuwa ku dhashay marka waxay igu dhirigelin jirtay inaan aqbalo naafnimada inaan naaf noqonayo yaa inaan accept gareeyo oo insaan olol noolaan lahaa naafnimadeeda inaan ku dhirido bugaagtaas wax badan iga caawiyay anoo marka istaalkaba ka soo bixin baxaan go'aansaday sidaan naafnimada ugu noolaan lahaa aas-aaska marka heel naafo naafnimadeedu horta la koobsaday maskaxiyan oo marka waxaan go'aansaday ina ka bilaabo wacyi gelin naftayda ina wacyi galiyo oo ogolaado ina naafnimada ku sii noolaado laakiin xilliga magacan sida tooska inaan heel naafo ugu dhawaaqo oo soo baxay arabhi magac heel naafo arabhi 1996 wadanka Denmark waxaan tagay 95 muddo dheer baan waxaan qaxooti ku ahaa xariiqa qaxootiga Kenya ilaa 4 sanadood baan joogay Kenya oo qaxooti ku ahaa oo duruufaha adag aan ka soo maray markaa 96 baan bilaabay shaqada heel naafo iyo inaan yacni magacaas aan su'aalif hawl kasta oo la qabanayaa wax
كهوري من يلباتوين يا عقبات تلدوان محيها هين عقبات كهوري مسلية سيدود بتبتلتي أنت أنا فهم النقضي عقبات هي كهوري ميد أيوه أقول كان أساس كسر وحلا سوق كوبي كرما هرتا أنت أنا الدنيا ذا وريجة هرتا حق عنصر النماذج قفكة وحقرعة دتك الصومالي ده واحد كجع عنصريسن تايلاند بنارك ودنا له تايلاند تايلاند ها تايلاند باكرة ودنا كتايلاند غير كهدو حيتا المسيا ودشوا وأما وقف إنتو شل قرنا فنقضوا وحيوس مين مالجو قري مالجو حسيه مركي دت صوب وغنا سنة دت قارن ها زين دت قارن أما قرابي يحيي مدن أما فاميلي يحيي مدن سيان قف نافا إنه جرجي شو اللو يعني مالير بيود لسانه مركي ماشى سالو لو قريا waxaan aaminsanahay dhaqanka Soomaalidu dhaqamada adduunka ugu cunsurisan xagga naafnimadeenu yahay Thailand waxa uu ka shabahay Thailand ba ka daran yani intaan arkay adduunka inta wareegay wadamo badan baan tagay waxaan isiri wadanka ka hor ugu horeeyay xagga cunsurinimada naafada waa Thailand wadanka labaad Soomaali dadka Soomaali ku hadlay noqonaya ma islaani intaan wareegay marka sida kula yahay wali maan arag qof naafa ah oo wuxuu si uu intee wax u dhaceen naaf noqday oo magaciisa lagu laado waxa uu yahay intiisa yaani maya magaca inteer naanays baa looga dhigayaa ah marka inta hadduu lugu aan yahay hebel chees hebel ilay il ka dheere een gaahibal gaab wax yaani calaamad qofka ka muuqata ayaa magaciisa lagu lamaaneynaya adduunka meel ka jirtay marka caqabada koobaad oo naafnimada kala kulmay magacaygi waxa lagu laaday مجا أن استاهلين أحمد تيس بليب صح أنا قو مدير نافع يا محل يدي أحمد تيس هو قدر وان قريبا يعني هو يدي يا باي أحمد محمد أحمد محمد أحمد نور هو يدي لب حضي لكن هذا اللي يميل أحمد تيس بليب خلنا هذا مركب كو مركب كو بادي أحمد تيس اللي يوي يري عقدات بنك قاعدة يري قاس مدير بيو قاعدة هذا وان كوف أنا مددنا مكان الله صار ولا خف صدي لكن مركو رسي أحمد تيس ما قاعد يلا فاعي ويدي بشرتي قف كي يجي يرنا وان أدبن على شو قلنا بنشر حتى الديني الدين الإسلام فما أقوله قف كي وحنا فعلك كائن لوجي يوم مرك عقب هذا يجي ريميد وحاقو مهم سنة إن مركي أور رسي نافن نقضي بما قاعد يجي لبدلي كبعدنا دي يعني إنك هيك دلني يرد هاي دوكو سباي سو كوري قف كي مركو دلني يري هاي كربو أصلا مديلا صدق سنة شلون يصدق سنة أنا جو يرو كوي لا تنشري مركن نافوي نلا شيء دي واحد دتك إجدي جين هو سيني عادي يعني كوريتان كي وحلا يجلد دجا لما عقلك كوريتان كي وحلا يجلد دلما وحقبتك كوريتان كي قفك عقلي يسونه نشكو سا واي وحاي مزيد دت سمعله قفك هدول نافين وحبك بكر majority نافا يعني دت سمعله يعني لكن majority ما مسر قفك نافذ إنه حبوري كرو حسرين كرو حبرين كرو مسؤول نقول كرو عد متل كرو ما مسألين تقول بلام كعقبتها وجب بدنا يقال كل ما كواسة يا كم ذا أورفين نفط بدمية وتحي إم سخن دب كروين والله مركز أساسي إن أورف كان أفري توقف بناه مركز فكر كأنا لها سجاشين اللي حدي أورف كان مركز أساسي لأن ما مركز أنت جاي أرتا مركز أورس أنت كيني تشوجي بقى أنا وما دام ود إن هيدي أو حكى جرني أو قال بعاني وحساب براي أنا يربان من شرملو هنر اللي تقريبا يوحى براي أو يعني أنا بحان صابرتي فرصة ماذا قعدتها إيو بابور وضيت إيو سيد جواريد الله سمع إيو حسن صابرتي إن أنا ومركا وحيب بالله بينهين حاجة هاي ده هو كله بنشيلك بابور كجلي مركا شيلك بابور كجلي الظروف هذا هو قحط النماء كجلي بحيقول على طيبة وسيد هاي الله سمع يلا برتو وحالي بقى هيد بنمر المركز اللي ذيك الشيء كاني سكول بنك اسمه نيروبي أنا وقحطية مركز دنمارك مركز تجي وحين تجي وضن عصب لوقد عصب هواء عصب كلتشر عصب وحد وذا جرنين إنه واحد دكوه وذا كذا من واحد أذ فهمينين مركز واحد يقو أتكات هاي شخصيا وحين أذ ودنيني وحبر شذا حلق عيلا wadanka marka aad meel aad ku cusubtay marka tagtana hadaadan helin cid ku soo gacan qabatay iyo Soomaalidu barka iska wada qaxootibay ahaayeen ninka ugu shaqada ugu fiican haysta wuxuu ahaa turjubaan inuu dadka cusub u turjubo luqadda marka 14 dhalinyaro oo isku magaalada degan oo intooda badan cases medical case la dhig jiray lagu geeyay Denmark yaan isla raadinay aniga oo iskool dhiganaya ayaan macallimadeed waxaan weydiiyay dadka aniga oo kale Danishka seenu hela
urur bay marka magaciisa isiisay ururka la dhaa ururka naafada Denmark bay isiisay ururkii mal member ka noqday ama xubin ka noqday markaan ururka xubin ka noqday ayaan waxaan ku codsaday dadka aniga oo kale ama de ama lugaha naafka ama gacan naafka noqdeen meeshan ka imid ka soo jeeda sideen ugu sameyn karnaa inay isu yimaadaan oo is wareystaan qof walba gooni bay meel dhibaatooyin ugu haysta marka wadan isba tagto guri baa lagu seenaya meel baa lagu xiraya luqad ma taqaanid wadanki ma garanaysid saaxiib ma yeelanaysid waxa laga qofku ugu sokeeyay inuu degan yahay 5 iyo 30 kilometir uu ka degan yahay isuma tagi kartaan dadkii baan soo ururiyay marka waxaan urur naafa inuu sameysano ururkii naafadan sidii ku sameysanay fikirka laakiin qofkii keenay fikirka anigu ahaa saaxiibada way igu taageereen muddo dheer oo 96 hadda waxa laga joogaa 20 sano 20 ka sano 14 qof ee saaxiibada ayaa mid baxilib ku haray dad wadankii ka guuray laakiin anigu ujeedada hadda ilaa aan iga reebin waxay ahayd fishinkii ama aragtidii aan lahaa ayaa wali sidaadii ah oo aan sii wadaa Soomaaliya tuna fuuday aan waxa tagtay Denmark sidee ku soo dhaweeyeen dadka cadaanka ee wadankaas u dhashay tagtay adoo nafa aka horta maxamed waa su'aal fiican laakiin ma sawiran karo qofkii bini aadamku ma sawiran karo mararka qaarkood anuu waxaan islahaa culimada markaad weydiiso ama diinta markaad yar eegto waxaad ogaanaysaa waxa dunidan dadkan wadamada reer galbeedka la isku dhaho wadan dhul barwaaqo laakiin barwaaqo iskama noqonin cadaaladda waxa la dhaho waa aasaaska qofka waa insaan yacni noolaha aadama kaliya noolaha cadaaladdu waa waxa aasaaska oo nolosha noolaha dadkaas waxay yacni ku hormareen oo ilaahayna ku barwaaqeeyay ana aragtideeda aan qabo diintuna way noo sheegaysaaba cadaalad meesha ay ku badato cadaalad laga helo barakada waxaa ku bata wanaagga ku bata dhulkaas waxaa weeye markaad aragto qofka bini aadamku karaam u leeyahay de qofka hadii la dhaho waa gaal iyo diin ma haystay waa madcuugana laakiin qofka insaanku wuxuu ka leeyahay karaamo ah inuu noolaado qofku saddex qodob ay asaas u ah qofku inuu helo wuxuu cuno meel uu dego dhar uu xidho dhakhtar iyo inuu waxbarto shantaa qodob oo aasaas bini aadamka u ah meesha aan joogo dadka ku nool intaas waa inay helaan waxaa markaas sii dheer dadkii level level bay noqonayaan oo group group weeyaan matalan hadda xalay baan kaaga sheekeynayaan umalayn xuquuqda bini aadamka yacni waxaa kow ilmaha hooyada ku xigta yacni aniga laftaydu isma lahayn qaabilaadda ma filaynin markaan Denmark tagay ma filaynin ma ilaahayn wax noocaas la kulmaysa isma lahayn haddaynu soo noqono waxtarka ururkaaga waxaa jira dad naafa ah oo aad caawisaan oo meelo kala duwan oo magaalooyinka soomaalida aad joogaa sidee ugu fudayn markaa qofka la xiriiraysaan sidee wada xiriirtaan qofka halkaad joogay idinkuna Denmark baa joogtaan wallaahi waa su'aal fiican maxamed wax walba waxaa bayso ah matala hadda adiga maxamed muuse kumaan aqoonin sabab baan laakiin iskaan bartay soo ma sababtaa iskaan bartay waa kulankeennan oo ahayd aasaas muddo dheer baan ku taamay inaan ku arko radio golchana meeshay ku taallaan soo arka soo mahayn qofka bini aadamku isagoo ilaahay kaashanayo insha allah dhahaya waxaa fiican inaad dhahdo waxaas waan samaynayaa markii u horeysay oo qalabkan inaan ka soo dirna Denmark aan go'aansanay waxay ahayd dhowr iyo aad sagaashan dowladda meelahaas ayd baan umalaynayaa anigoon wax qalab u soo dirin soomaaliya ayaan 99 iyadoo baasaboorkayga ay ku taallo baasaboorkayga adduunkao dhan in lagu tegi karo except soomaaliya yacni adduunkao dhan in lagu tegi karo waxaan soomaaliya ka ahayn international convention baa jira qofku markuu qaxootinimo kan danishka ama intaana maan wadanin waxaan qaadanaya wax loo travel document oo anigu united nationka markaa waxa la dhaho deganaansho bini aadamnimo yaa la iga siiyey Denmark markaa united nation convention baa Denmark ku tagay waxaa ku qoran marka baasaboorka qofka qaxootiga la siiyo waa adduunka oo dhan soomaalida kelimaha meeshuu qofku ka soo qaxay wadanku ka yimid muddo 3 gudahooda dib uguma noqon karo haddii uu tago waxaa ka gubanaysa qaxootinimadiisi oo yacni meesha waad ku noolaan kartaa wey waa sharci caalami ah 1944 umalaynaya jiiska waa united nation convention caalami ah oo qofku hadduu nabadgelyo raadis yahay
oo wadankiisa nabad gelyo daro oo soo xararo oo wadan kale la dajiyo yaani meeshii hadduu ku noqdo confession kaas ka gubanay marka passport-kii waxa ku taalay hadaan 96 imid 99 hadaan iyadoo bilay iga dhimanayeen xilligan soo galay February baan tagay February-deedi kale wax ay ka dhimanayeen yaa dabcan Soomaaliya safar soo aad research yaani dadka aniga kala aha oo naafada aha oo ogaa dhibaatada dalki dagaal ba ka dhacay waa la kala qaxay waxa la sheegay xitaa dad reer hood inay dileen waxa la sheegay dad naafa markay qaxi waayeen in la yiri ninkan intii qabiil loo dil lahaa inuu nagu sii dilo oo familkoodi dileen diwana dib loo kulmin hala dhaafiya adduunka way ka dhacday gobol Soomaali ka mid ay ka dhacday si la sheegay marka xafiiska booliska magaalada idan tagay waxaan Soomaaliya rabaa inaan ku noqdo ninkii booliska aanu tagay aad buu ila yaab xilligaayada Denmark ma joogay waa 3 sano inaan Soomaaliya research ka soo sameeyay arrimaha naafada ku saabsan cilmi baarid aan soo ogaado dadkii waa la kala qaxay haddaad la socotay hadii kalama garanay dawladda siyaad bare Muqdisho oo kale iyo xitaargeysada way ka jirtaan filaya xarumo waxaa jiray naafada lagu xareeyo oo looga qaxay hadda Martini oo kale ما garanaysid adigu sorry ma la jirin laakiin taariikhda ina maqashay laga yaabaa xaruna fada argeysa way ku ool jirtay oo malaynaya dawladda siyaad baradaan khaldanay soo saasma xamar ila 3 meelood ba ku ool jiraan malaynaya macadkii dhaqan celinta naafada oo anigu tagay xilligan markaa soo naafaway yaani dad badan oo aan dhibaatada anigu aan markaa ka badbaadeen ka tagay inaan dib ugu soo guriyo noqdo Soomaaliya oo ogaado baa ujeedadaydu ahayd waxaan hargeysadan transit baan ku maray xilligaas berberan laba habeen joogay burca xitaa diyaaradu way nala degtay boosaasaan ka bilaabay markii research-ka rasmiga ahaa Muqdisho waxaan joogay 3 bilood meel kale oo Soomaaliya way ii awoodi weyday access baan waayay diyaarada maan way taga markaas dib aan ugu noqday Denmark ba haddana hal sano ka bacdi ama hal sano bad ka bacdi baan maray ayaan qalabkii u horeeyay u soo diray Muqdisho oo ay wheelchairs ku jiraan dawooyin ku jiraan marka sababta u soo noqonayay waxay ahayd qofka anigoo kala naafada ee jooga Soomaaliya in heli karin kursi uu banaanka ku aado ama mas-uuliga ku aado sidaan u gacan qaban lahayn in aan soo ogaado waana ku guuleysan alxamdulillah marka dadka caawinaysaan haddii ay tahay inay iskuul ka bixisaan haddii ay tahay inay qalab u soo dhigtaan waxaa jira dad idin xiriiriya oo aaday tahay magaalooyinka idin jooga ha matal hadda Faadumo Yasiin oo kale laba program bay fulisay oo Soomaaliland gudaheeda laga fuliyey oo waxa weeye qofka bini'aadamka marka hore qofka waa inaan baranno xafiisa kuma lihin meelaha Soomaaliya degto ilaa hadda la helin naaf kuma xafiis laakiin waxaa noo jooga dad aan anagu deenoo ah wakiilo joogayaal aynu aaminsanahay anagu oo wixii aan u soo dhiibno ama aan ku soo hagaajino meesha loogu talagalay geynaya marka magaalooyinkaasi magaalooyinka ku dirteen qalabadi ahaato ama dad aad ku tarteen noloshay ku taamaran markii u horeysay tusaale yar baan kugu soo qaadayaa Soomaaliland Hargeysa iyo Berbera laascaanood iyo buuhood afartaas baan qalab geynay weli waxaan u maleynayaa Hargeysa inaan ku soo celcelinay manhal hay'ad la dhaha wakiilno ahaan jirtay waxaan u maleynayaa qalabkii u dambeeyay Soomaaliland kan waxa ay 2004 labadii container u dambeeyay waan xasuustaa one year bay ku jireen dekedda Berbera hal sano ay ku jireen dekedda Berbera sababtuna waxay ahayd canshuur waxa la laga bixiyo maadaama ay warqad canshuur dhaaf wadanin maayarkii sandheere in la dhigi jiraan u maleynayaa gobolka saaxil xilliga ee Belgia ee xilligaas waan xasuustaa shuruud buu nagu xiray markaa wuxuu yiri alaabta waan sii deynayaa nin Danish baa laga soo diray Denmark aniga xitaa markii la aamini waayo waxaa la yiri Heil Nafo ama Axmed Cilmi containeradii way gateen ayaa la soo yiri nin Danish laga soo diray Denmark oo all the way Berbera yimid suu uu soo ogaaday containerada hal sano markii dekedda Berbera ku jeeyay waxaa la soo saaray wixii dawa ahaa iyo wixii furaashi ahaa iyo ayagoo dhalaalay oo liquid dhicaan noqday oo containeradii kasoo daatay laakiin wixii sariir iyo bir iyo wixii ku jiray kaliya ay ka badbaadeen way dhalaaleen hal sano dekedda Berbera ku jireen qiyaas baad garanaysaa oo konton miyaa mise 45 buu gaaray mararka qaarkood kuleylka Berbera marka malhal ilaa 3-4 container baan ku soo hagaajinay oo
دكتور شين نين لي يراهدو ايا وكيل نو اها جيراي يا نين لي يراهدو عبد الجامعي لي جيراي ما نوانا يا سونا waxa dhacday markaa ninka dheenishku markuu yimid anaga xitaa markaa waxaan laga joojiyay qalabka aan direynay markii containeradaas lagu qabsaday barbara hal sano baa inaga xadimnaayna ana qalab dambe dirin markii dambe la soo gaaday waxa la wareegay containeradii waxa la siiyay gobolka saaxil barbara istaalka iyo waxa dad baa loo qaybiyay kulli containeradii waan haynaa ilaa hadda reportki biriga almanha loo soo sameeyay Soomaaliya yaani afar gobol baan xusuustay inaan waxba geynin laakin inta kale ween waan gaarnay waxa goboladana gaarin waxa kamid ah baydhabo oo bakool bay la yiraahdo bakool oo xudur ah jawhar oo yaani shabeelada dhaxa la yiraahda iyo shabeelada hoose oo marka ah intaan garanayo antaan la xusuusto intaas gobol baan Soomaaliya na sabafal ayna kasoo gaarsiinin 20 sano u dambeysay waxaas oo qalab aad geynaysaan magaalooyinka iyo dadka aad wax ka bixinaysaan jirtaadiin ka caawisaa markii hore ha dawladda Denmark waxay bixin jirtay international transportation iyo local labadaba yaani meesha container laga soo rarayo ilaa meesha uu socdo dawladda Denmark ba transportation ka bixin jirtay anaguna waxaanu ku control jirnay markaa oo marmar qaar kood waxa dhici jirtay in aanu safar u soo baxo oo soo ogaada alaabta mid dadka u socota inay gaadho marmar waxa dhici jirtay in gudoomiye ku xigeen ku soo baxo soo qaybiyo 2000 iyo ilaa 2002 waxaan xafiis ku lahayn Muqdisho waana wixii tahal sano Muqdisho deganaa waxa xafiiskan uu Muqdisho shaqeynayo marka dawladda Denmark ba waxa laalay wixii transportation ay alaabtaas ku baxaysa bas ilaa hadda way baxaysa ilaa hadda xitaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliland u soo diray qalab hadda Soomaaliland oo qalabka nafadu ka mid yahay oo marka way yaraatay hadda oo lacagahaas waa la yareeyay laakiin still wali way jiraan in qalabka lacagta laga bixiyo transportiga hadii aan u soo noqono safarkan aad arkayso ku joogtay halkii suun baad ku koobnaanay oo dib aad u laabanay mise magaalooyin kale noo sii maraysaa may Hargeysa kaliya safarkay kuma koobno Hargeysa waxaan u soo maray dad aad u kamid tahay Hiil Naafatiin oo aan meeshan in badan aan qaar badan wajiyadooda arag laakiin dad asxaab qaalay igu ahoo muddo dheer aan wada shaqeynaynay iyo inaan dii magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland soo arko marar badan baa hadda laga yaabo hadii laga raadiyo YouTube in laga helayo waan uga faa'iideysan doonaa chance-kan gadaal baan ka dhigan doonaa mid taa Hargeysana uga liga imanin inaan imaado safarkay qayb ka mid ahay oo aan yaani balindahay ku soo arko oo soo booqdo dadka dhalinyarada ee naafada ee Soomaaliland oo active ka oo de shaqeeya ee dhaqdhaqaaqa arrimaha naafada u dhaqdhaqaaqa in waxa maxamed oo muhiim ah adduunka waxaan ka soo bartay intaan joogay qofka bini'aadamku fekerka uu isagu wado hadduu isaga kaliya ku ekaado la dhimanaya marka waxaa fiican qofku waxa uu isleeyahay bulshada waxba u tari karaa inuu ka tago wixii isaga raayi ahaan ama wixii experience ama wixii aqoon uu leeyahay inuu dadkaas isaga dee la mabda'a ama la baahida aniga naafada waa ila baahi meesha rabaa kasoo jeedo hadda qolan u sheegay maana dhibaatay dheenisha waxaan ku yiri waxaan joogaa Soomaaliya markaas la igu yiri iska ilaali meelaha la isku qarxiyo baa la igu yiri wariga Soomaaliya ma ina imanin marka waxaan ku yiri Hargeysaan joogaa Hargeysa meelaha la isku qarxiyo kamid ma waa masaasa ha xaqee la isku qarxiyo de meelaha kale weeyaa ma ku yiri laakiin tan marka way yaaban yihiin waxay dhahayaan adigoo wheelchair ku socdo oo naafa meeshii dagaalka aad uga soo qaaday maxaa kugu celiyay magaalooyinka tagaysa yaani haa maxaad ka doontay bay ku leeyihiin waaba wadan nabadaad joogtaa maxaad ka doontay yaani waa la yaaban yihiin laakiin daan waxaan dhahaa baahida saaxiibada ay qabaan way taabanaysaa marka waa inaan la soo qaybsado xilli at least xilliyada qasaa marka Soomaaliya waxa ay qorsheysan meelo badan Soomaaliland inaan Hargeysa ay qorsheysnay Muqdisho tagi doonaa waxaan tagi doonaa Kismaayo waxaan tagi doonaa Garow hadii ay baydmo nafada halkaan wad la kulmi insha Allah programyaha sameyn doonaa hadii la yiraahdo dawadayaal arrinta maanta xiisaha badani waxa weeye Soomaali badani waa ku cusub tahay nin waliya oo naafa ah oo wareysanaya saaxiibkiis kale oo naafa ah Axmed arrinka sidoo kale waa sababta ilaa iyo safarkan dheer oo dhowr iyo toban kun aan soo galay weeyaan waxaan rajaynayaa inay noqoto waxay Soomaalidu ku dhiirato dhukuwo badan oo naafa oo inagoo kale ama dhalinyaro oo guryaha ku jira inay soo baxaan baan rabaa wax bartaan ay aqoontooda soo bandhigaan aqligooda ay soo bandhigaan kartidooda ay soo bandhigaan ay muujiyaan qayb bulshada ka mid ah inay yihiin waxaan rajaynayaa way bilaabatay waa bilow fiican in miraheeda aan mar dhow arki doono insha Allah baan rajo weyn ka qabaa insha Allah Denmark baad ka timid
sida igu maqaalaha wadamo badan oo Yurubana waa soo martay halkana dowlad kuma seegano naafada wad ka waraysa waxa farqi ku soo baxay naafada halka ku nooleeyd cadaan ama Soomaali baa haato iyo kuwan dalka wallahi farq weyn baa u dhaxay maxamed markii runta la sheego farqana waxa keenaysa bulsho walba horta iyada wax sameysataa waxaan aaminsanahay maanta Hargeysa quruxdan iyo nabadan iyo jawigan ka jira meelo badan oo dadka Soomaalidu ay deegaan kaba jiro horta marka la rabo hadaan maqasho bulsho hor kacbay sameysay oo way isku filatay isku filashahaas meel kale oo gama imanin ayaga bilaabay waxaan ku sheegayaa maxamed hadaan facility-geeda hesho waxaan alifi kartaa oo aqoonteeda yeelan kartaa maxamed aad leedahay muuse ah ayad ku leedahay Soomaaliland cidna kugu soo doono mise guriga kugu imanayso waa inaad adigu bannaanka u baxdo haddaad xitaa kursi hayna xamadka inaad ku socoto weyd oo aad xamadku ku dhiigaya soo noqoto waxaad marka boqolka sano soo socdo wiilkaaga wiilku sii dhali doonaa oo ay doona adigu haddaad ku dhibaatoto hadalkaaga la maqli waayo ay yacni ay ku suurtoobi weydo waxaa hubaala yacni markaad barbar dhiga hadda su-aashaad weydiisay haddaan barbar dhiga ku wadamada reer galbeed ku nool boqol sano ka hor qofka naafada aad bannaanka looma ogolayn wadamada qaarkood inuu shaaraciyada mara mamnuuc bay ahayd wadamada qaarkood yacni guryihii la dhisay 72 sano ka hor hortooda waxaa ku wada qoran qof curyaana ma soo geli karo wadamada reer galbeedka maantana waxa weeye waxay u nool yihiin dadka noocaas waxay u nool yihiin fiiri qofka askariga ah ee dagaaladii koowaad iyo labaad ee kasoo qayb galay ee wadamada reer galbeedka ku nool xuquuq gooni uu leeyahay qofka naafada iyo isagu maamulkay soo naafoobay dagaalku soo naafoobay marka kale waa laba darajay is dheeriyeen naafanimadiisu waxa u dheer dagaalku ku soo naafoobay marka way dagaalameen bannaankay u soo baxeen xuquuqdoodii bay heleen cuduna intay gacmaha ugu soo qabatay uma keenin shuruuc baa loo sameeyey waxa iyaga ilaaliya loo sameeyey waxa iyaga ilaalinaya laakiin cuduna lama soo doonanin way qayliyeen way qayliyeen way carareen way ordeen way rafaadeen way jabeen bannaankay soo dhigteen marka dadka ku nool Afrika ee naafada ah cidna inay eedeeyaan ma aha cid eeta leh oon ayaga ahayn ma jirto ayagu marka hore inay bannaanka soo baxaan su-aal aad intaa xusaysaan Soomaaliland oo aad maanta joogto dhismayaasha badankood waxay yihiin jalanjooyin dhacdeen aad intaas sideebaad u aragtay waa tan haddaan kuu sheegay qayb ka mid a weeyaan horta waxaa jirta wasaaradda guryaha iyo howlaha maxaa la dhihi jiray wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayay Soomaaliland leedahay soo maaha waxaa dowladda hoose haddana sii jirta soo maaha dowladda hoose horta shaqo kule guryaha laga dhiso Hargeysa qofka markii guri la siinaya qofka markuu soo codsado inuu ka dhiso meel dadka ka dhexaysa Hargeysa waa inuu brosijir u maray inuu jiro weeyaan brosijirka u maray muxuu yahay gurigan uu qofkan u dhisanayo ama hudheel buu ka dhisayaa ama makhaayad raashin laga cunuu ka dhisayaa ama masaajid buu ka dhisayaa waa inuu jiro nidaam uu qofkan ugu talagalay meeshan yaa isticmaalaya shaqada dowladda iskale laakiin dowladda yaa u keenaya dowladda yaa u keenaya waa inay jiraan dad aqoontaas leh oo wasaaradda howlaha guud iyo kaunsilka magaalada Hargeysa iyo dadka guryaha dhulbixinta sameeya iyo marka golaanshaha in hotel la dhiso la bixinayo brosijirkan la marayo dad yaqaana dadka meesha isticmaalaya in lekla weeyaan intan adiga maxamed jaamac waad ogtahay waxaad u baahan tahay soo ma waad garanaysaa wasaaradda marka iyo kaunsilka magaalada Hargeysa waa inay garanayaan gurigan markuu hudheel laga dhisay laleeyahay maxaa looga baahan yahay gurigan laga helo intan aan hudheel baan deganahay soo ma hudheelka aan deganahay anoo Denmark jooga waxaa la yiri waa boqolkiiba boqol waxa weeye waa disable access oo yacni kuma dhibtoonaysid kan hadda aan deganahay laakiin ma aha aqoontii dadka ayaga marka anu su-aasha soo weydiinaya waa ahay intaas ahayd ma ay garanaynin disable access intay tahay wuxuu qofku baahan yahay ma ay garanayaanba yacni marka ilayhi waxay u haystaan gurigu waa fooq wiish buu leeyahay la raaco qolalkuna way yara waaweyn yihiin intaa basa laga yaaba inay garanayaan xakabadana ma laha waa meel yaroo kursigaaga uu mari kara baan u samaynay laakiin gudihii markii qolka loo galo facility qofku u baahnaa muxuu yahay ma aha ayaga kuma liidayo laakiin waxaynan helin capacity-gii waxaan waxa marka aad leedahay qofku disable buu u baahan yahay ilaa 21 shuruudood weeyaan 21 shuruudood oo aad kala garanayso qayb waa tii dhagaha ay qaba waa kii indhaha la'aa qayb waa kii kursiga ku fadhiyay ku mental disable baa jiro in lahaga u baahan boo yacni caqligiisu untaam ahayn oo xitaa in loo qabiyo raba kategori bay kala leeyihiin marka waxaa loo baahan yahay dowladda hoose iyo wasaaradda guryaha ku shaqale
يدتك أرنبها خاص كباهية قارك قبا legislation وشرع النظام أو برلمان كسومرية أو حكومة يقولها وزيرة السومرية والدولة ده سلوس وجبينيو ويا فرينيا إنجنيير كي يقف كله هالشيء هقولي قام هوتيل كاسكالة دتك كان حي يقف كده مركو ميل برايف ده السنة يو قصب كمان هالشرع وكجمر ده جاي إنه قولي قوم نخده قولي قف لسايب لا معريان ويسوق الكرو لكن ميل دتك كان حي سوق جناح سوق فرنا يو مركو فرنا يو شروطه اللي جبها هي محيط يقف نبى العقب اسكالة إيمانا يا قولي طبعا دباق وبوليس سيا طبعا دباق وحسوق يقف لا بالله قط كسعودي ويجي ماذا وحمرك كده حدش السؤال وحسروني بقى وحيبقى أمسين قفل حاد له الله عايز تينو بتشرب المركز عنده تقولش أيوة نين كان جناح صدوق كم حساب تما يو هذا تسارير بنكوسين مساج كشمعي بنكوت كده يدير نين ما يتو العق لسه أرضي بويه كان بينكو مش شيء غير ويه كان المركز وحكرنا عند أحسن إنا توك سنة يو قف كان نافذ ينو ماشي عن فدي سلاط بنكوس صباح يفيصل بالتكسيل سوقي المركز نين ود داري دوانين اللي يراه ما شاء الله lag bo soo qaaday dad toog sanay hareerahaygaas u taagna marka wiil soo aaday markii hore waxaan dabcaantaan ka qaaday inaan ku weey dhawsiyo hadana waxaan idii xogaad yar xuquuqdii baad ku xad gudbaysaa markaa waxa ka dhaadacsan markay maxamed jaamac oo wiil jeer ku socdo la warko ninkan guriga foo qaale israaqad kaaba isugayaday wuxuuna service ka kuugu dareeynin oo uu hotelkiisan inaad degto oo aad macaamiishisa ka mid noqoto qorshaha waxa ka saareysa ma aaminsanaba inaad shaqeysan karto xoolo yeelan karto wax baran karto dalka xitaa inaad xukumi karto ma aaminsano kuma ogolo levelka isaga ku siinayninba cunsurinimadu marka waxay ka bilaabanaysaa ilmaha yar yar ee suuqa jooga kuwa ka sii raas marka waa arin la rabo in la bedelo oo bulshada waliba ay dadka ay arintan ay taabanayso inay bedelaan weeyaan oo ay ku soo baxaan madanka أنا أقول لك ayaan la soo xiriirnay oo waad u tahay wasiir anigu taleefankiisa ku siiyay mise wasiir ku xigeen buu aha baajiray oo agaasimay inuu haba filayaha waxa jira dad yaani ganacsata ah oo hadda aniga xitaa iga codsaday in aan barnaamij tarabixin ah oo hadaan kuugu daray in yar waxyaalaha ka shaqeeyay waxa kamid ah waxaan siiyaa ganacsatada Soomaalida advice la talin lacag la'aan oo markay guriyo dhisayaan ama masaajid dhisayaan ama santar dhisayaan waxaan kala taliyaa meeshay dhisayaan inay noqoto meel bulshada ka dhaxaysa oo dadka naafada ay ku dhibaatoonin oo waxaad arkaysaa masaajid dhan oo ku qof ay ku tukanayso oo qof dhisay bal ama curiyaan ay ku tukan karin ama maba soo gali karo ama masquul uu ku weysiisto malaha ama kama bixi karo aniga hadda intii yarayda jabcaan maan kilo meeshaan ku tukaday waan ku rafaaday yaani space xitaa yar in la isiiyo la ii diiday banaanka ku tukan la igu yiri aniga baa la yaani inta bal naxariis loo muujin lahaa qofkan kursiga ku socda bal meel yar u baneeya boos mar hal iyo banaanka tiko waa meel yar oo saay anagu gudbaa cid inay saarto xitaa uma baahnayn marka dawladda waxaan dad aan iska naqaano أحمد محمد أمي حوغال بأوتا هاي دباتوين كي عقبادا هايستا قف منافضا كو يلا باتات هاي عقبادا عقبادا هو يبدين عقبادا هورتا نافضا دادك سومالي دا يقع اسكوبا صح أنا أركت دان قبو صح دادكو حيكون مرمرس دان ظروف باجرتا صح وقفك ظروف بعلني سهد محمدو قولي قناة دقنت هاي وفيرسو الباب كاد كب حيسا انتو كوتشرو صح الباب كاد كب حيسا انتو كوتشرو يعني انا انتاز ريحيدو oo albaabka iska baxdo oo baabuur banaanka ka raacdo ama aad magaalada ka soo danaysato way adag tahay hadda way ku wadatay Soomaa waa inaad ka fikirto laakiin caqabada sidaad ugu gudbilahayd maxaa ku sahli kara albaabka maxamed oo inaad ka baxdo aad banaanka baabuur ka raacdo caafimaadkaaga koow ah caafimaadkaaga maxaad ka qaban kartaa waxaan wax rabaan oo kugu dhacay hadii wax ka qabad maleeyahay ma adigu waa survivor gaalada wayna survive kareysaa moqti wixii markaad koobad markaad qamoon weydo markaad qamoon weydo markaas waxa laga markaa afraad inaad ku guuleysto maalinka koobad meeshaan aad ka soo noqon maalinka labaad halkaas aad ka soo noqon maalinka saddexaad maalinka afraad irida waad ka bixid ana soo tijaabiyay been kuma sheegay caqabad marka naafada horta ayaga isku koob marka koobad waxay aaminsan yihiin in guryahooda wax lagu keeno
waxay jecel yihiin qofka naafada oo dadka Soomaalida waan wada meel kasto joogan meel kasto joogan waxay ku leeyihiin dawladdu wax nooba qabanayso dawladda adoo ka sugeysay inay wax ka qab ku qabanayso waayo dawladda ninka wasiirka ka raadinayo soo isagu wasiirnimada ma raadsanin agaasimaa soo isagu ma raadsanin ama qabiil lagu siiyaa aqoon lagu siiyaa adu marka albaab kasta garaa waxaad soo bandhigtaa baahida adiga maxamed muuse aad qabto miiska soo saar mar markaas ku guuleysay laba madaxweyne markuu madaxweyne bedelo madaxweyne hadda fiir anuu sheekh shariif legislation u geeyay dawladda Soomaaliya sheekh shariif ninka la jiribaan een kumeelgaarka id baan u geeyay Birmingham magaalada dhahay England ku taalana u geeyay qoraal qoraalka waa la tuuray ki ku xiga waa la tuuray ki ku xigay ee geeyay hadda ninka u jooga agaasimay leedahay naafada Soomaalida oo hadda yaani xil munaasab ma aheyn maanu maleynaya laakiin isku daygu ugu najaxaa hadii lagu calaaliyo oo niyaday ka dambeyso marka waxaan qabaa caqabadaha ugu horeeya naafadu ayaga isku adkaa ayay isku weynay ka gudbaan gabagabadii barnaamijkeena iyo walaalkeena taagnaa tan ku siiyo fursad fatiintii aad dadka naafada u dib lahayd inkastoo barnaamijka dhexdaalkiisaba dhowr jeer aad tidhi dadka naafadii waa inay iyagu aan caqabad isku noqon bulshada Soomaaliyeed mid kasta joogan gabagabadii fatiinta u dibayso ah saddex aan u kala qaadi naafadan ku horeynaya naafada Soomaalida oo yaani luqadda naf Soomaaliga ku hadlay fahmayso garanaysa hal fariin baan u gudbinayaa cid ay ku tirsanaan ku xisaabtamaan yeli jirin dhalinyaro fara badan baan aqaanaa oo hamigoodu meel fogaarsiin oo ka mid tahay waxaan u soo gudbinayaa marka u horeysa in ayagu xuquuqda ay leeyihiin raadiyaan waa inayna cidna ka sugin siday ku raadin karaan oo iska cadahay waxa adiga aad u baahan tahay adaa garanaya waxaad u baahan tahay marka meesha ay ka jirto hadda midna Somaliland constitution iyo nidaam iyo sharciga leedahay Soomaa sharciga meel laga raacay leedahay adiga xafiiska ku xusay markaad ka raadisa baahidaada hadda waan ku faraxsanahay dawladda Soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa 40 qof baa laga shaqaaleeyay baa wasaaradaha dawladda oo madaxweyne Axmed Maxamed miisaaniyada waa lagu daray waa isku day dad baa bilaabay dhalinyaro bilowday aan garanayo qadar uu ka mid yahay qadar ka mid yihiin waa la isku day laakiin qodxalo fara badan baad sii marteen laakiin fiiri xafiiska madaxweynaha markuu soo saaray haddayda idinku dabagelin sanaday qaadan lahayd soo ma waxaa laga rabaa marka qofka naafada uu markuu isagu baahida uu leeyahay garanaya anuu kursigeygan baahida aanu qabo anaa garanaya sidaan marka kursigeygan baahidiisa u dabooli lahaa aniga waajib saaran wey taa waa naafada meel kastoy joogaan waa inay iska daayaan xitaa naafadu beryahan dambe waxay ku dhex milmeen siyaasadaha inkastoo bini aadan yihiin oo bashar yihiin oo daayay laftooda qabiilo ka dhasheen oo mabda siyaasada ay aamini karaan laakiin aniga axmed ahaan waxaan aaminsanahay qofka naafadan isku qabiilna aniga qabiilkoodu naafada runtaa kuu sheegaya anu hadda ugaaska beesha lixaada soomaalida rabaa inaan soo sharxo naafada maxamed jaaba runtaa kuu sheegay cumaamad baa rabaa inaan qaato maali dhow soomaalida waxaa la yihi 5 beelood wey 4 beelood iyo bar haweenka waxaa la yihi 300% baa la siinayaa marka kabayn baan hadda anigu bilaabayaa marka hore ugaas baan isu soo sharaxayaa beesha lixaad ee naafada kabacdina waxaa leeyahay la ii doortay madaxweynaha naafada yaa all the way 15 kun oo kilomitir intuu diyaarad ka soo raaco uu halka kugu yimaado ninka waxaan soo agdhigay sariir kursi lagu qabaysto ku lagu istaago wheelchair joodarigii intaasoo shay baan qolkiisa keligii ugu xareeyay marka waxaan la ooyay buu igu yiri dad lagu qabo oo meelaha cararay wax baan ka fili jiray ama waan ka raadin jiray laakiin qof adiga oo kale ah oo weliba dhul nabada intuu halkan ka tagay oo ka qaxay Soomaaliya ka soo noqday baa wax ku taray habeenkuma seexan marka naafadu hadday ku dhex milmaan siyaasadda Soomaaliya ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ayaga laftooda waxay ku noqonaysaa waa la isticmaalayaa isticmaala waaye fiiri marka ma jiri doono reer ama qabaail ama qoys qof Soomaali oo naafa u soo bandhigi doona inuu siyaasad u matalo believe me hadalkaas waa san ku sheegay waaye wuxuu aaminsan yahayba meesha wax lagu qaybsanayo in la isku dili la isku bakoorado in la isku feeri qofkan marka curiyaanka waxa meesha kama qaban karo reerka waxba soo dhicin karo fariinta laba fariin oo inay ku hadhan marka waxaan soo jeedinayaa naafadu meel kastoy joogaanba inay horta arrimahooda khaaska u midoobaan oo inay ku dhex milmin ama aynan siyaasadaha iyo waxyaalaha isdiidan inayna gelin oo ay ku midoobaan ururada iyo ay leeyihiin xuquuqdooda u doodo qodobka labaad ee soo jeedinayaa waxa weeye ganacsatada ganacsatada ilaahay xoolaha siiyay
أما دتك علماء مساجد يده يا معمولا ما لها مدرسين كي مركز يده دتك كله هي وحن كعصر يا منوسي جدني هرت إلى هنا كبقى وأي ولا ودينه يا حولها واحد لوسي دتك دلني يرضى مسلم كان الحاتل اللي هو قاعد يجوا امتحان كويه نينك جورج طمانك دواقة السنة يا مطمانك فوق السنة يا إلى علاسي يا أودي ويا أما كوف كري ويا إنا ير أما إنا ير ونافع أو بيسنس كيس أباها تي وحبك هذه جكرين سجاقي يا معنا لوسو لوسو تاجي يا أدون كنا كاربا بكون عايز أنا كل شيء وحقيقة وحنمرك أسوي شيء نيا دتك جناح ستطلع أما دتك مسؤولين تا علماء ذو كبت كيهين يا قويين تا مال أمضى مسلم كده حيس مرك لسه يعني أما يو خاص أول عادين يعني كده حيس مرك الله يسترفس كده دتك الحياة أديك دتك كده حيد ماشى جناح سجا يا وحكا كذني مهيدا وحكا كذنيس ماشى دت بعض فرطه دتك عض فرطه مرك وين وين قريب كم من نقطان دتك كان نافذة إيه كان الله على إيه كان دجاه على إيه كان لوجاه على إيه كوي إيمان إياه وين وسيرفس كذا استعمالك وذاك انتو سو وريجي ودتك إسلامها العقد ومرت هذا كسو فرطي عشان تقارض سو ذي ذي مساج بان لسه يا فوق انتو لسودتك نافذوا عيني كنتو كنكرين آخر يستجل له عذابية وواحد شراء دل يتبت بوك شراء كم حساب تمام مركي مال لسه يعني ومدة الصومالية دتك استعمال الدون دتك يهين ما ويجرنا يا كوبا ذن أروح ويجرنا يان لكن دم بين كلاهين جرو قال من نقول يوم فيريا جرو قال من نقول يوم وكما قال يوم يعني سيرفيس كان وحقوبة هي كليا ده بقاوه صيحة هذا بقف كعوج طلقة شمالية ومساجد ده دوي هنا إنه دول شركي سلسلة وقلي كرو هدي ويسيت هنا وكويسيت سان كرو هدي سولت هنا وقلي كرو ما الكرو هلا سيادة هذا أنت هو سكليا سيرفيس كيس كوي كيسي تحسنا وقنا حسنا طلع قدر كي وده بيوحان حكومة ده دولة ده dad ka fog Soomaaliga aanu ku hadlay ila garanayo ayaga laftooda waxaan faray afarintaas kor ilaaha uga baqeen xukunka ay hayaan ha ku cadaalad sameeyeen ha ka qayb galiyeen dhalinyarada gabdhaha wiilasha leh ee naafada ah ee aqoon yahaninta ah ee aan awoodi karin inay maaragtay xoog wax kaga raadsadaan xafiisyada oo albaabada ku soo garaacaan oo laga yaabo xitaa ku qabiilkooda ama ugaaska waddu u tago inuu dhawr maxamed qaban karta curiyaan ba tahay meel soo mad degree waxaan intana soo maayay meeshaad iska joog bu ku dhahaya ka adiga kuma tala laga yaabo inuu ama ugaasku yahay ama adiga wax ku yahay ama siyaasi ku yahay xitaa kuguma soo dhaweeyay shaqo ii raadin aad dhahdo waan ogahay dhaqanka Soomaalida intooda badan een waxaan ka codsanayaa marka waliba si gaar ah hadda farinta waxaan maadaama Soomaaliland joogoon Hargeysa joogaa waxaan horta u mahadcelinayaa Axmed Maxamed Maxamed Silanyo een qayb gelinta uu ka qayb geliyay dhalinyarada reer Soomaaliland haba yaraadaan laakiin een adlisti xasuustu xasuustay in wasaaradaha shaqo laga siiyay dhalinyarada naafada waan ugu mahadcelinayaa waan ugu hambalyeynayaa waa madaxweyne yaani taariikhda ka gali doona naafada Soomaaliland een kuwa ka dambeyn doona ama isagu haddu ku soo noqdo waxaan rajaynayaa inay si laba laabi doonaan dadkaas hada lagu shaqaaleeyo loo sii kordhin doono oo yaani marka een la xukuumad la dhisayo ee uu madaxweyne intuu yimaado xukuumad uu dhisayo inuu qorshihiisa ku darsado ummada xukunta qaybaheeda dumarka buu ku xisaabtamayaa waan ognahay Soomaa oo hadda si ordayaan de wax la yamaa inay wasiir helaan ama baarlamaan helaan laakiin idinku marka xuquuqdiina aad helaysaan idinku horta in la garanayo weeyood banaanka joogtaan qof aan la garanayn cid wax ma siinayso marka meelaha wax lagu qaybsanayo iyo golayaasha siyaasadda iyo meelaha kulamadu ka dhacayaan waa inaad goobjo ka noqotaan oo xuquuqdiinu muuqato oo TV-yada aad ka hadashaan oo idaacadaha ka hadashaan oo banaan baxdaan intaasna waxa ka codsanayaa xukuumadda intaasan ku soo koobi lahaa insha Allah daawadayaal waxa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkan aan ku wadaysanaynay gudoomiyaha ulka Hilnaafo Axmed Maxamed Cilmi dhanka kamaradda waxaa naga duubayay Xamse Cabdullaahi waxaan u mahad celinayaa baahda Hilnaafo ay ka mid yihiin isla gudoomiyaha Axmed Maxamed Cilmi Saadma Yaasiin iyo Xanaan Yuusuf Bataash iyo dhammaan inta ilaaway oo anigoo Maxamed Muuse Jaamaca Maxamed Haldoor dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh